anigu wax kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa mahadnaqun. Allaah naxariiste, aabo Jaamac Xaaji Xasan wuxuu ku geeriyooday Hargeysa 2012-kii. Kuwana waxay ka mid ahaayeen kaydadkii uu qoray aabo iyo kuwii soo aruuriyey bay ka mid ahaayeen, bugagtii uu qaarna qoray qaarna soo aruuriyey bay ka mid ahaayeen. Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa qoraaga buuggan, iminka qoray Saalax Awad Cali, maadaama buugag hore oo aabba soo ururiyey oo taalo oo uu siiyey muxuu ahaa xilligii akademiyadda markuu aabba joogay, wuxuu soo aruuriyey buug badan buu soo aruuriyey, qaar waxa kale soo aruuriyey cajalada badan buu soo aruuriyey oo gabyaaga ku jireen. Xilligii burburkii markuu dhacay ee la soo qaxayey, waqti badan buu geliyey sidii u badbaadin lahaa bugaagta. Saddex sanduuq buu kusoo guray cajaladihii iyo bugaagtii uu qoray iyo bugaagtii kale ee taalle ee la qoray. Mid ka mid ah baabuurtii la dhacay markii dhexda Muqdisho lasoo socday buu ayuu raacay. Laba sanduuq waxay ku badbaadeen gaari xaajiyadaho oo aanu la soconay, 22 qof saaran yihiin ayuu xalka ugu hooseysa dhigay siduu u ilaalinayay in wax ka mid a waxay u badbaadaan. Markii halkan lagu soo noqdayna, dadkii aada bay u kala firdheen oo dabatii la kala qaxay la kala fogaaday. Wuxuu isku dayey wixii gabyada ee aan turxaan lahayn ee qornaa, siduu ii sheegay aabba laba gabayaashay aruurin jireen, qaarkoodna waxay ahaayeen dee wixii qabyaaladda ka hadlayay iyo kuwa uu aruurin jireen oo taariikh ahaan bay u aruurin jireen, may soo dayn jirin. Kuwii kale ee gabayaashii kale ee aan ahayn muxuu ahaa qabyaaladda iyo dagaaladii waxa ka hadlayna ee la daabacay, wuxuu isku dayey in faamiliyadoodii uu gaarsiiyo. Waqti badan buu geliyey inuu faamiliyadoodii gaarsiiyo. Qaarkood safaro dhaadheer buu galay, qaar Itoobiya ugu tegey, bugagtoodii waxoodii cajaladihii ayuu ku wareejiyey. Laakiin nasiib darro, qaar badan uu ku wareejiyey bugagtii oo dib loo qoray kuma xusin. Waxaan ugu mahadnaqayaa markaa Saalax Awad inuu magaca xagga sare ku soo qoray, sawirkiisa ku daray. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa qoraagu iyo aqoonta uu leeyahay, xirfadda uu leeyahay. Mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinayaa. Kuwa uu u gudbiyey qaarkood way ku soo celiyeen, isagoo xanuunsanaya xanuunka geerida u jiifa ayay ku soo celiyeen buuggii. Muddo 6 bilood ah ayuu la jeegaraynayay, marba oran jiray ii akhriya, masaan u akhri jirnay, masuu la jeegarayn jiray, masuu commentkii wixii dhan ugu qoray, markay ka saareen buu soo celiyey. Haddana magaciisa kuma xusin, meelnaba kagama xusin. Markaa tani waxay tilmaamaysaa dee qoraaga iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa. Markaa ka faamili ahaan, maadaama aan ahay qofka keliya iminka waddanka jooga, ka faamili ahaan markaa aada baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.